shee cusmaan ma ahayn nin iska caamiyahoo iska digdiglaahoo si dadka qaarkood magacadariiqada iyagoon waxba baran ay iskaga wadaan ma ahan caalim mutafanina oo mutqina oo wax uu samaynayo iyo wk lyamy aqoonuleh ayu aaa wiilkaan waa iska hadlay wau k adl war cilmi ma ahan shh cusmanidigqabrigiisa wa laiyaaradoondilydiyaadarcigala gudan doonaa kutubtaaniguintaan k aqriykutubta shia ilaa sadex kitaab ayaan daalacday سجنا أه أنت أول أنت بدي دي ايه يرد وأنا لا أعرف أنت أنت هذا وحياة بكلة تو أسوار أنا كائن تا أحد مقدس ولا لي أسوق قول كيس واسيد قولك إلهي قولك رسولك مرة اللي لي حماية مجرى

o annaga xerteenna salfiinta ka mida laakiin ummada oo dhan waiiru ah dowlada waiiru ah marka anaga colaad agteena ma taalo maxabatsaaliiinamalusaala kamidtaa inlagu tawasuli karo waa banaantahay ducada in loo duceeye waa lagu tawasuli karaa aaqaa in loo biiyo amwaada waa lagu tawasuli karaa waxaan anigu kugu khilaafsanahay inaa isgaalaysiino haba yaraateemana joogto mana u dhawin waliba way jiraan labada dhinac dad mutadarrifiina oo geeska taagan saacadihii lasoo dhaafa waxaa si weyn warbaahinta soomaalida iyo baraha bulshada ugu baahay arinta ku saabsan waa nin lagu magacaabo ibraahiim ciyow kaasi oo bar uu ku leeyahay facebook ku baahiyey qoraal uu si weyn ugu gafay caalimkii weynaa ee soomaaliyeed sheekh cismaan sheekh cumar sheikh culusow waa sheikh daa'uud culusow kaasi oo shalay ku geeriyooday ama xalagelinkii dambe waa habeen horogelinkii dambe ku geeriyooday magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ninkan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in sheekh ismaan xidig kutuba uu qoray ay inta badan ku qornaayeen waxyaaba shirkiyaad uu ku sheegay iyo sidookale bidco wuxuu sidoo kale ninkaasi sheegay in shiiqa mar maadaama uu hadda dhintay qabriyadiisa ama qabrigiisa la cabudi doono waa sida uu hadalka u dhigay hadalka ka soo yeera ninkaas dadka soomaaliyeed intooda ugu badanayaa si weyn uga carooda ugana falceliyey haddaba waxaanala jooga oo aan hotelka jaziire ee magaalada muqdisho kula kulannay caalimka weyn ee soomaaliyeed sheikh cliwajiis si aan arintaasi wax ugu weydiinno maadaama ninka la eedeeye ama ninka qoraalkan soo qoray uu ka tirsan yahay culimmada salafiyada ugu horayntii e sms t v ku soo dhawowshe caliwajiis bal arrinta ku aadan ninkaasi hadlay e dhaliisha weyn ee xitaa shirkayga ku dhow yacnii ku tilmaamay shiiqey weyna sheekh ismaan xadi bismiillahi alxamdulilahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin marka hore no? sms waa t v waasalaamatiinwaanamahadsantiin marka xiga waxaan leernahay shiikhii weynaayy shiikheeni caalimka aha she cismaan sheikh cumar sheikh daawud culus oo shalay aan wax ka soo aasnay kana tacsiyena mar kale aan ka tacsiyailahw naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ardadii iyo culamada soomalie ummada soomaaliyeedna samir iimaan allah naga wada siiyo isaguna jannadii firdows allahgeeyo wxuu ahaa shiik soomaaliyeedoo dar ah oo runtii cilmigiisa iyo maqaamkiisa iyo wax soo saarkiisa ee ummada soomaaliyeed ay ku diirsatay aalaaf min al halq miaulbatcilmia ay ka soo qalin jibiyeen ayaguna ay malaayiinihaalaqolaaliyo malaayiin ay sii wabari doonaadiiyhado tastaaswa warkaan wiilka dhallinyarada ah oo aan ku aragnay baraha bulshada ciyow ibrahim ciyow oo soo dhigay bartiisa bulshada waan akriyey runti aad i aadaan uga xumaaday culummada soomaaliyeed kama dhexayso masaail waa isku khilaafi karaan aaaia diintu waa waase waaba sibau u fahmaa sheekh cusmaan xiddig iyo madrasadiisu eiyo culummada ay dariiqada uu ku abtirsado masaa'il badanoo diiniya oo culummo kaleeto ay ku khilaafsan yihiin way jiraan oo wax la inkaraaya ma aha laakiin macnaheeda masaa'isha laysku khilaafayu dood cilmiya iyo dood eemaaragtay e cilmi ku dhisan iyo xiwaar weliba ilaahay qur-aanka uu noogu sheegau yidhi bilmawcidati alxasana bilxikmati walmawcidati alxasana wajaaiatiiauduu ila arabbika bilxikmati walmawcdat awaaa illatiiyaxa yanii in si wanaagsan oo ahlaaq xambaarsan looga doodo masaa'isha diiniga ah oo doodu ay noqoto dood wanaagsan oo cilmi ku dhisan oo ixtiraam ku dhisan oo qadarin ku dhisan ayaa waajiba maahine in culammada la gaalaysiiyo ama la qadfo ama loo gefo ama kutubtooda la tasfiihiyo oo laga dhigo kutub shirkiyaad iyo bidac iyo khuraafaad xambaarsan asluub dacwo saxana ma ahan waana wax khalad ah waay sheek cusmaan xidigna runtii anuu kutubtiisa qaar qayb ka mid ii soo hadiyeeyey oo maktabadeyda ku jirta oo aan akhriyey e wawaa isku khilaafi karnaa aniga xataa laftayda oo waa arki karaa su wax u dhiga si aan ahayn inay noqon karto masaladu laakiin taas macnaheedu ma ah culumadoo dhan ay u dhexaysaahe in sheeka ama laa tabdiic lagu sameeyo waa bidco la yidhahdo ama waa mushrik la yirahdo ama shirki ku hadl la yiraahdo waa arin jariime ah oo aad u fog ee mana enagu maalo ama uga mid ma aha manhajka salafiga oo saxda ema aha manhajkaas manhajka salafiga wuxuu ku dhisan yahay nasiixo wuxuu ku dhisan yahay kitaabkay sunnadoo la raaco eeloona fahmo sida salafu saalix ay u fahmeen wuxuu ku dhisan yahay qofka e ra'yiga kaaga soo horjeeda in xiwaar iyo iyo si deggan loola niqaasho haddii uu ku waafoqo ama ais waafaqdiinna waxaawaaye iin maragta alamdulaahway hadaa isfahmi weysiin ama iswaafaqi weysiinna waa qof walaalka ah oo ka daweyn ook cilmi badan ad yaasmadigo aleeto oo qadarin ka mudan iyo ixtiraam iyo duco addana weliba ti aoairoba aaday ilaahbaaoobsad markaano kale markii loo ducayn lahaa oo xataa ifo ka dhacay ilah loo bar inu u dimidaafo shiiqana khayr badan baan ku naqinay marka arintaas wiilkaasu ku dhaqaaqay oo arin halad ah boqolkiba boqol waxaana waajib ah unugu yerana inuu ka toobo keeno qoraalkaasna uu ka saao bekiisa qoraallkusoo qoro u ku ctiraaay inuu ku khaldamay oo uusanmaarata armaaas lesadib uga dhicin ayaa waajib ku ah waxaa kaloo waajib ah dadka udhadhow ooam garawiilakingaranay oo culummada ama ehelkiisa inay unaseexeeyaan oo meedyaint tago u aladkiisa ka laabtoka tbkeeno ayaa waajib ah waaa kaloo waajibah in raddulficli oo khaldan iyaguna dhinaca kaleeta ah oo colaad iyo wax kala fogayn ah in hal qof qaladkiisa aanitijah dhan aan lagu fasirin sida dadka qaarkood laftooda dhinaca kale iyaguna jooga oo iyaguna xoogo xagjirnimada ay ku jirto mararka qaarkood itijaah dhan leyska eedaynayo ama salafiga ah ama itijaah magac l wahabiyada loo bixiyey si fudud qaar badanoo aad arkaysa iska gaalaysiinayo ama iska aflagaadaynaayo oo iska dhigaayo inay culma dariqada ku matalaan aflagaadadaas iyo caydaas iska dhigaaya iyaguna kuna maalaan culamada dariiqada mana loo qabanaaya warkooda annaguna weligeenna makulama xisaabtamin mawaaqifta ay ka qaataan aflagaadada culummada salaiyada inay dariia iyogefkaas gashay afraadda qaladku ka dhacay baan dusha ka saarnaa ayaga ayayna waajibtaa in lugula xisaabtamo marka mar kastaba ilah qr-aankiisa wuxuungu leeyahay walaa tazilu waasiratmidiuhraa nafunaf kale dembigeeda ma qaado labada ittijaah oo ittijaaa salafiga ittijaaa dariiqada waa laba ittijaaho wada muslim ah dalkaana ka dheeeya diintaa ka dhexaysa hal rabiyay wada caabudaan hal nabiya looso wada dira hal qur'aanay wada haystaan wixii masaa'ilo xoogoo laysku khilaafsanyaha o isku aragta aan laga ahayna sidaa hore usoo sheega waxaa wanaagsan in si xiwaar ahoo walaaltinima looga doode layskumana gaalaysiiyo layskumana aflagaade laysumana caayo marka yarkaasna waa khaldan yahay waa inuu ka laabtaa asagana wax cunfiya iyo wax in dhibaato la gaarsiiyo maaragtay munaasabna ma aha in lala xisaabtamo hadii lala xisaabtamo dawladda oo kaleeto inay u yeerto oo mas-uuliyiinta dalku a qaybta ay husaysa u yeerto iyo waalidkiis iyo qaraabadiis ayinuu ka laabto fikirkaas gaalaysiintaa in lagu hasba waajib waayo isaguna waxaa waajib inuu ka toobo keeno e wixii dadka ka soo hor jeeda u ku khilaafsan yahaana si asluubaysan oo degan ayuu u ridin karaaoo oo maarata qofka halad hadduu xataa khaldan yahay inaad gaalaysiisto aa ma bannaane waxaa waajiba inaad adigu aad si cilmiysaoru sheegaad xiwu la sam dad aqoon u ledaad kula samaynkartid haddii kalen aad ka aamustididaawajintaah erayada uu adeegsada ninkaan marka la fiiriyo maa xukun maxaa diinta ku xukumaysaa maadaama uu yidhi shiiqa waxaa dhowaan la arki doonaa asoo qabrigiisa acaabudadaao dhan waa eay aldanoraan u heegay وحكوا ذا قبل جيسا يا زيارة إن قبل جل زيارة ما إن هذا زيارة أذاب الله هذا دين تابنا يس إن قبرت لزيارته صلى الله عليه وسلم مرك ما دام دتك إسلامك عصبيان أي كفدن ناجرين في الجاهلية وكرري أبي كد من مركي أو أركدتك إن عقيدة إياد وق الشيء يفهمين أي أوف الصحيح ويري كنت نهيتكم عن زيارة القبور ولكن فزورها الآن فإنها تذكركم الآخرة هري وايد كغيره بقبرت أنا زيارتي لكن هاد الزيارة آخرين حسوسين أي صح مرك صالحين تا يدتك والدين تا يدتك حتى مسلم كا عام كا إلا زيارته اللد عيو السلام عليكم يا ديار قوم من من وإن إن شاء الله بكم لاحقون أنتم سلفنا ورحمة الله أرضي يغفر لنا ولكم اللهم نور القبور قبورهم إلا الدعاء دعاء النبي كسرنا طريق رضي يقيني <applause> اللد زيارته

ilaahay baa wax la weydiistaa qabrigaan dur iyo nacfi asaga kuuma lehweydiisanaysid laakiin waa u ducaynaysaa ilaahaybaadnugu dhawaanaysaa ducadaad u ducansid adign jrsa gwa u dusduaaasna ilah hayr ku siinayaa marka aadaabta ziyaartuna kitaabka riyaadu saalixiinka iyo kutubta dhan oo soomaalida a akhrisato oo maaratay naxaadiista looga hadloo dhan ayay ku faahfaasan tahay iyo kutubta fiqigaba marka waxaa waajiba inaan dhinac loo marine axkaamta and qubuurta la ilaaliyo marka wiilkan waa iska hadlay wauu ku hadla war cilmia ma ahan sheh cumanidigaqabrigiisab waa laiyaaradoonadilyaadarciglagudandoonaa waana indadkogesihh cusmaan ma ahayn nin iska caamiaoo iska digdiglaahoo si dadka qaarkood magaca dariiada iyagoon waba baran ay iskaga wadaan ma ahan caalim mutafanina oo mutqina oo wax uu samaynaayo iyo wku lywamy aqoon uleh ayuu ahaa ee ardadiisuna waa saasoo kale waa dulaabulcilmi diinta aada u baratay marka waxay kala garanaayaan aadaabta ziyaarada ee sharciga iyo aadaabta khaldan way kala garanaayaan marka wiilkaas yarkaa mara warkiisu waa warmaalaa yacniya waxna laga soo qaadimaayo qubuurtana in la ziyaarto waa sunno aadaabteeda in la ilaalina waa sunno qubuurta qofka maqbuulka ku jira ilaahi baa loo baryaa asaga lama baryo asaga lama caabudo asaga laguma dawaafo asaga xirgi laguma xirto hardilagama galo waxaasoo dhan waxyaba caamada qaarkood ay khaladaaday galaan meelaha qaarkood way ka dhacdaa laakiin shiih ismaan xiddigoo kaleeta laga baqi maayo iyo culummada lamida qabrigood waxaas ina kadhacaan maxaay waa dad ahlucilmiya oo diinta islaamka si dhaban u bartay si dhaban uga camal falo waayinsha alla waa maadsantaa shiikh ali kutubada shiika waa aragtay sida aad sheegtay maxaa khaladaada aragtay laftirkaagaahegia wallaahi orta masaail kutubta anigu intaan ka akriye kutubta sheia ilaa saddex kitaab ayaan daalacday sagaawlibainta badansoo hadiy iyo ardadiisa waana la dhacay rutii intooda badan waxyaabo kaleetoisu aragta a kao waa jirtaa oo martartgu a waau qrkuqanasaa laakiin shiikaana cudur daaraayo oo aa arkaayo inuu marataglatiisku ijtihaaday dadka aalimcaalimka ada u ijtihaado ee uu gifana ajirou leeyahay haddaw asiibna laba ajiruu leeyahay asagoo khayr umbau ula jeedaa annagana sidaasoo kaleeto wixii aan ku gifno inshaa allahu ajiran kerana wxaanaibn aba ajraana marka kutubta kitaabkan tawasulka uu ka hadlay tawasulka iyo axkaamtiisa iyo maxaa lagu tawasulaa iyo culummada aaraa kala duwanee ka qabtaa wax dhibaataana male shiikuna wuxuu leeyahay mawaaqifuu leeyahay culummada kalena mawaaqif kale ay leeyihiin de waa xaqana cindallaahi agtiisa ayaa loogu tagaya hadda qof la eedankaoodhigi karo bookaoodaaaadaraaqt aciga ay qoa si uamaysaa laiaadhoasideetan iyo todobadimudoada lagajoogo sodoniyo wala jira sano ayaan anigu kala qayb galay ama afarti sanoba taqriiban kudhadhow ayaa waaan kala qayb galay dood rag culamo ay la samaynayeen

هي بحي وصدق هي بحي صدق الله <سؤال> بحي كمتا وحبنا نغطى وصلوا مسائل <سؤال> مرك نوع عاصى يو فرونتيكالي <سؤال> وانا مسائل <سؤال> التوصل <سؤال> بالعمل الصالح سوي ذيك اللي كل جود محبة الصالحين عمل صالح كمتا يغطى وصلوا كروه بانتا دعاء للدعاء ومرت والغطى وصلوا كرا صدق الله بحي مواد والغطى وصلوا كرا قراءة القران ما انت بالوحي قطاع مشافيع بديدين قفكت القران كوكار ايضا والغطى وصلوا كرا qofkaan shasigiisaa sida oheegitala tago waxaasa kaasoo doontima w lasubana wataaala culmadua waa ogtahay oo masladaassma laafsa qofanda waa lweydiisaweydaamaqowedaoma jroaagaaimtaamarka dadka marka mararka qaarkood fahmka ayaa ka aldan markae usmaandig raxmatullaahi alahi waa bahar wawaikar w wa qaldi karyaa وحنا معصوم و الله <سؤال> سبحانه وتعالى عدو اسم النبي محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم يا انبياءك كلها يا معصومين وحول الامام مالك او امام الشافعي شقي ساه اي كل صاحب كل صاحب قول يؤخذ من قوله ويرد الى صاحب هذا القبر من كست او قول صاحبه قول كيس وحنا ولا قاطا وحنا ولا تغاول الا قبر ان كجر ما انت النبي فرت في صلى الله عليه وسلم قبل قيس الا مسجد مدينه روضه اي وحكو اخرنا اي مقته امام اهل دار الهجره اي امام مدينه اي دار الهجره مركا

أما الشيخ عثمان حدك هذا أما الشيخ خلها هذا أما إمام الشافعي ها هذا أما أي مدك هذا ما يسا هذا أما الشيخ لك لو الصومالي لو الشيخ حان مع الحسن إي شيخ بلان سوري إي شيخ شرف إي شيخ شيخ شريف شيخ محي الدين يعلم هذا وين الصومالي ودرك هذا لو ذي قنوي وذا لما تها هذا كتبت علم قودي عن جلد هذا وأنه يالين كل قود علم هذا سواء ودعينينا وجعلنا واحترامينا لكن نصوصته إيه آيدها قرآن كأيام مركز تحكمه waxay ka waafaqaana waa la qaadanayaa waxay ku khilaafaanna waa loo ducaynayaa nuusta ayaalagu camalaaya aad uqadasoo laleeyaasagu qowlkiiswsid wla wl marna laga leeam jie qof walba miiaanka loo banhig iyo ago waemandigakutubtiisa guud aaan waaaleeyaha waakutub wanaagsa waautu aga fadest ay tahay

shiik ugu dambeynte jamaacada salafiyada iyo suufiyada waxaa la sheegaa ama sida aan ognahay inta badan masalooyinisku didayiijiiaadooyinaa dadka iskusoo dhaweysaan intayaisku didantiiinayadadk kusi kal fogesia ladiku o baaaa intayar isku diidantiiin isaga tanaasusaan islamarkaanajiia hada soo kaay ka wada qaataaade waa mahadsantahayorta marka hore

cabdullaahi bn cumaroo asiguna la jooga asagoo sdmamrha wxuu yidhi maya taabashada keligii ku buraysaa labadaas mataay kala qaateen saxaabadu caaisha iyo cabdulahi bn cabaas waxay isu khilaafeen habeenkinabgaa dhemlaahay indhihiisa maksoo arkay miseqabi kasoo arkay abadaasay kala aaeemana alasin mana isaaan mara orta masaaisha khilaafiga ah bisinka maljah salaada masljahri maayo

anigitayadaan haysanayaa kuwaan isku raacsannahoo aad u tirada badal aan ka tacaawinno sida adugu addaueeg w gart laakiin aadaa u kala fogtihiin marka la iiriyo in yaroo koob marka laga reebo laakiin waxaan aragnaa inaad aad ni heer ataaliiaan iaadgaasiiaan imaya waxaan anigu kugu khilaafsanahay inaad isgaalaysiino haba yaraatee mana joogto mana u dhawin waliba way jiraan labada dhinac dad mutadarrifiina oo geeska taagan oo suufiyada ka mida ama salafiyinta ka mida oo qolada kaleeta salaad aan ku xiranayn muslimn aan u arkin mararka qaarkood inaygaalsiyanku dhow oo adda wiilkaidaliyadkabtialigiismaaabadamwaqiftaasaada marrk qaarkood kuwo kal suuiyataiyag oodhafalyaclain inaaiaysan musli ahayn kitaabkooda qofk arisan u gaal yahay waxaas oo iyagua dhia dariiada taagan marka labada darafba tadarufa ka jira iyo xadgudub laakiin dadkeenna culummada ah oo u dhexeeya dadkaas waxaan qabnaa oo dadka twjiiimasiiradamaantaynygdad mauuliintadawada waxaan qabnaa labada daraf ee xagjirka in la xakameeyo loo caqli celiyo iyaguna ay ogaadaan inay aldan yihiin dowlada lafteeda qofkasooau joogtiraado dadka dhexda taagana inay wax laysku rasanyakabadanwaay isu rddinamlimn yiinqofqofalsma jiwayisu ranyihiin cadowga kawaarijtainlloda dararo

كتاب كان الله كله بحاجة ماهين لس لس منك قال يسيو لس منك دلو لس عايو لكن كتاب كان الله كله بحاجة أسأل يرى كتاب كان فرع كتاب كي كان فرعنا أذاب تصدق كأنه علنا ربنا أنه مركا ورسع تا هذا أنا الشركة أنك صاب حي وحاف سلفة يا علماء دي ووين هذا سلفيين تنشق بشير أحمد سلادي كمديين يا علماء دي الصوفية ده وشمه عبد الباري الشريف الصوفية رأي شخص صوفية رأي كمديين الشريف دكتور ليبان أيه يا إي علماء أخوان مسلمين كي ووينت هي سلفة ليه waa golhii sare ee culmmada wairobadhedaahiyiauaoo gatamilaakiin ummada oo dhanwaii adawai a marka anaga coadtmaadwaaraba inaanku daro masjidka cali jimcaale waa masaajida ugu waaweyn dalku ka mid yahay shirkadaasna sheekhaas weyn oo amed cali jimcaale iyo walaalihiis iyo qaraabadiisa iyo ummada soomaaliyeedoo ay mas-uulka u yihiinna xoolaa u haayaan iyo horumarka ayo dalkan soomaaliya ay meesha sare ay gaarsiiyeen oo runtii dowlad iyo shacba looga abaalhaayo in hal qofoo qaldamayo masjidkaaso ama muaadinka ahay ama kudukada ama uun si uu cilaaqaad ulalahay in lagu aflagaadeeyo ama lagu ijaafeeyo ma aha taa lafteeda waanka digaynaa waxaa la rabaa sida ayadda qur-aanku ay ku cadaynayso walawaraura sheeamad ali jimcaale iyo wiilashiisa iyo heercali jimcaale iyo dhammaan qoyskaasoo dhan waxaa lagu yaqaanaa fikir islaami oo muctadila inay dadka oo dhan u dhexeeyaan ina ummada oo dhan a maaragtay ay anfaceen inay dalkaan ay shaqooyin aad u badan iyo hal abuur aad u sareey ay dalkan keeneen isgaarsiintii soomaaliya dadkii bilaabay bay ahaayeen waxay bilaabeen sidoo kaleeto bangi nadaam bangi xawaaladahaad aragtay xooga badanle inta badan iagaa laga koobiyeeyey nadaamyada bangiga iyagaa hooya u ah ee isgaarsiinta iyagaa ugu weyn maanta dalka gacanta ku haaya dalkan dibu dhiskiisa horumarkiisay wax badan ku bixiyeen arrimaha ikaasaadka iyo dhibaatooyinka dal ka dhaca iyo qaraanka ugu badan ku bixiyaan dadka ugu badan oo shaqada maaragtay ay siiyean iyo dadka la nool ayaga ayaa maanta shaqaabuur u sameeyey marka waxay mudan yihiin in la ixtiraamo taasna halayska ilaaliyo in dad si kaleeto xisaabka la wataao inay wiilkaadhallinyarada ay u tiiriyaan ama masjidkaas ama dadkaas qiimo badan ay ku celaadiyaan aad i aadaan umahadsan tahay sheeh cali wajiis ayuu ahaa ooaan halkaan kula yeelanay waraysi la xiriira